بروفيسور أبيل مشرح مدحوين كحجين حسب جا معارض كوعد وكقيب قلي مانتا شركة أورك دان يرد السماري لان يسويو أيا وأنت وقود بدك تجدين أي شركة سيدان يرد السماري لان يسويو أيا وح وكه لي حدقة سياسة رمح وأحوج يا رما جدا حسب جا سين معارض كوعد ويسوق كحرن متكم إذا حبسيد وكيا لا مقالة هركيسة بروفيسور أبيل وكه لي أيا وحوري and in aynu ku tumanno sharciiga oo marka qofka awood haya awoodiisu si xur ah adeegsado oo misuse ku sameeyo wana tabana aadamku kaga duwan yahay xayawaanka iyo durjoogta en waayo durjoogtu yakulu daqi yakulu qawiyyu dha'if durjoogtu sayu kala xoog weeyihiin bay suunaan ama sudra ama subabiyan awood marka aan noqoto mid dawladnimo een ama mid kale markastaba waa temporary mar bacid ba gacanta ku haysa laakin awooda in suuxun loo isticmaalo oo xarigan faraha batay masuuliyiinta xisbiyada saxaafadii wariyashi kaliya mujarrad in laga caroodo waxay ku hadlayaan aan la jecelaysan iyo awood baan u leeyahay in aan ku xiro waan awooda this time arintaas waa arimaha dhaawacaya oo bartamada ku ah dawladnimada and wixii la soo qabtay wixii soo dhismay waan arin runtii en ay wada qirayaan maanta dhaawac inagu ah rijiga ku noolahay iyo caalamiyan bawaayo the island kuma noolinayo jasiirad cidla waxaan ku noolahay adduunbana ku dhex noolahay marka waalina eegaya waalina arkaa arinta ayada ahna runtii waanu jacambaaraynaa xariga u dambeeyay xogayhii xisbiga arimaha gudaha xisbiga uu cid mudane ramaax arinta anagu ma aragno xarig sharci waxaan u aragnaa xariiq caro ku yimid waxaan jecelay in baad ku hadashay therefore awoodna waxaan u leenaa inaan ku xidno saadrada waan ku xidhayna marka taasina xariiguna dad iska dhamaanaya oo rag badan oo la xidhay meesha fadhiya maanta waxa haraya magac xumada weeyey rekordka xun ciddi waxa ku kacday waad maasantay hadankiisa isaguna waxa hadalkaasi dhibsaday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland boos Mire Maxamed isagu ka hadlay xaliga siyaasiga kana jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray professor Abiyan ayaa wax wuri kelmad uu baan ka oranaya oo gudoomiyaha ku xigeenka uu cid lahaa oo xariga dawladdu waa dab in la xiro oo xarig badan la qabto maaha anu dadku waxa xadiga badnaawaan kamid ahay dawladdii maxamed siyaad barre oo ku gajeer qarindumiska lagu qaaday oo waliba detention anaga maxkamadda nala ma originator nala qabtoon baa loo rajir waa 20 sano aad baan xadiga u nacbahay arsay yeeshe waa inaan wax ku kala baxnaa waa inuu wax ku kala baxnaa hadii qofkii dhaawado intuu meel fariisto aniga nin baa yiri iminkana aan fogey oo xusbi ah baa intuu isa soo taagay yidhi ina miro maaho axmed miro walaala maaho waa kelmadii waagi hore la isku diri jiray marka suuqa la joogo waa duuban tahay waalaya dulqaad baan sameeyey booliisna ma geyn meel kalena ma geyn laakiin heerka markay gaadho meel aynu ku kala baxno in la helo aynu u kala ishtakoonno waa loo baahan yahay.